ربي يونا بيجينا كالقعيل كنور كيسا نغبوحي قلوبتا قلوبتا نغبوحي قلوبتا ربي يونا بيجينا كالقعيل كنور كيسا نغبوحي قلوبتا قلوبتا نغبوحي قلوبتا ربي يونا بيجينا رمضان كريم دمان دعوية شنادا قيمها يا قدرين تمدنو كنا سردو ودا برنامج كني سوالها رمضان تيشكل تي في وحان كسو غنهي وبرتمها سوق وين عاصمة ديغان كسوا مالدا غارهان تالدا سيكا وحان دلا نهي مركلة رمضان مبارك إلهي رمضان تن هاي نوغي يلا مدوين اكسن او اينو كغفا ايدي سنة عبادي ايو عمل صوبان waxaan rabaa inaan sidii caadada ino ahayd baan la dhaxqaado mikrofoonka shacab weynaha ku dhaqan caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga si aan u soo wadiino su'aalo diini ah iyo waliba kuwa dhaqan iyo taariikh soo jira barnaamijka waxaa fududeeyay shirkadaha kala ah shirkada biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkada Abqa Company oo iyaga la aantood ma aamusan taaba galay waxaan leenahay la socod wanaagsan ugu horeen walaal markii hore waan ku soo dhaweynayaa waan ku faraxsanahay inaad aad kam noqotid barnaamijka su'aalaha Ramadaan ee Shakal TV bal ugu horeyn saado aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaan ee Shakal TV okay and new author duan tii waxa aad u fiican in laga qayb qaato barnaamijkan inuu barnaamijkan dadka wuxuu yarta laba qaybood oo faa'iido u yahay dadkiina aqoon kororsina u tahay so marka faa'iido mooyey wax khasaara ah kaliya ma arkaaniga ahan barnaamijka waxa taabagaliyay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company and waxaan ku xasuusinaynaa inay barnaamijka inay shirkadahaasi ka qayb qaateen ay taaba galiyeen een su'aashu ku horaysan ku weydiinaya waxay ku leedahay sidatan een waxa sheegtaa cidii aan yagleeshay saacadda aad xiran tahay ee yaa sameeyay orto ninka nin buu aanu muslim waa balse magaciisa si fiican ma xasto laakiin ibnu khaldoon ina aan filay sawa ibnu khaldoon haa hi sawa ma garanay adba moobi ay adiyad budma santahay wan kaga mahadcelinaya sida quruxda badan ee barnaamijka uu qayb qaadanayso saad ku adku ma santin sax ugu horeen walaal markii hore waxa ku soo dhaweynaya waxaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka su'aalaha Ramadaan ee Shakal TV bal markii hore soo dhawaado magacaaga istaxan ku bilaabay walaal magacaaga istaxan waa Cabdiqani Maxamed Nuur waan dhaweeyay Maxamed oo seedu aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaan ee Shakal TV walaal Shakal TV walaal waa barnaamij fiican oo kulli waan daawadaa waanan ka qayb qaadan doonaa su'aalaha way su'aashu ugu hor barnaamijka aan ku xasuusiyo barnaamijka waxa taaba galiyay shirkadaha kala ah shirkada biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkada Abqa Company waxaan ku weydiinayaa su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay sidatan waxaad sheegtaa wax la qaado inta aan lagu siinin ka hor waxa sadan isku dayo su'aashiisu waa sawir hambal iyo ayaan ku leeyahay aan aad iyo aad ugu baatan tahay sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb qaadanaysid aan haatan waxa ku gudoonsiinaya abaalmarinta aad mudatay oo ay isku kugu talagaleen shirkada Abqa Company iyo sidoo kale shirkada biyaha ee Mina bal ugu hore ugu dambeyntii sadu aragtaa inaad maanta abaalmarinta qaadatid yaa sa halkan uga mahadcelinaysa walaahi aad iyo aad baan waxaan ku leeyahay ugu mahadcelinayaa horta dhiirigeliyayaasha haddii tahay Shakal TV haddii tahay waxa isqilqaamay dhalinyarada dhiirigeliya kulli dhalinyaraduna waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo saani wadankooda uga tegin ay waxaan ku leeyahay meelaha kale u tegin waana TV-gana oo bogaadin iyo Shakal TV in badan oo maqlay shirkadahaana waa aad iyo aad u soo dhaweynaya kulli waa shirkadahan mini waa markasta waa waxaan ku afuro aan cabdu waana soo dhaweynaya adiga ma doonaa horeen walaal markii hore waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaan ee Shakal TV waa kugu soo dhaweeyay baloroon adoo magacaaga saxan ku bilaabay magacaygu waa Maxamed Yuusuf Maxamed waan ku dhawaa Maxamed oo barnaamijka su'aalaha Ramadaan ee Shakal TV sadar ka waa ma waa fikrad aad iyo aad u wanaagsan yaa marka xaga ka waa aad iyo aad badan baan santahay insha Allah inaan wadno waan rajaynaynaa su'aashu ugu horeysan ku weydiinay waxay ku leedahay yaa ugu horsameeyay saacada saacada waa nin carab ah ay magaciisa waa magac أحمد القانون أحمد القانون يا أحمد القانون وكحم هاي سؤال شخص جواب كذي بعد الحلين وكاجم هذا علينا يا سيدا قروح ذا بدن البرنامج كوقف قادرين وما سنتي ما سيدا
hagaag marka la daawadayaal waxaan idin leenahay in Ramadaan Kariim waxaan si toos ah ugu jirnaa barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta ee Shakal TV oo maalinkii si afraad galay waxaan idin leenahay Ramadaan Mubarak soo dhawaada aan ugu horreyn marka hore waxaan ku soo dhawaynayaa waxaan kugu soo dhawaynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakal TV bal marka hore aad magacaaga waxaan ku bilaabay walaal magay waxa weey Maxamed Muxtar oo Maxamed Maxamed Muxtar oo bal sideed u aragtaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta walaal waxaan arkaa barnaamijkan barnaamij muhiim ah aad qiimo u leh cidda wadana soo dhaweynaya way mar hore ma ka qayb qaadatay barnaamijka ama ma daawatay may walaal mar hore kama qayb qaadanin mana daawan may ma daawan mana kama qayb qaadanin waa markii kugu horeysay waa markii kugu horeysay way su'aasha ugu horeeya barnaamijka aan ku xusuusiyo waxa fududeeyay oo taaba galiyay shirkadaha kala duwan ee kala ah shirkada biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkada Abqa Company hadii su'aalaha aad jawaabahooda saxda aad garatid waxaan mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadaha aan ku soo sheegay aan su'aasha aan ku weydiinayaa waxay ku leedahay in waxaad sheegtaa in yaa ugu horeeyay waxa sheegtaa cid ugu horeysay ee saacada sameysay saacada la xidho cid ugu horeysay saacada sameysay ma garanayo cid saacada sameysay ma garanay walaal cid saacada sameysay abban kaaga madcelin sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaysa saxana sidoo kale waxaan madcelin ugu horeen walaal marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakal TV barnaamijka waxaa taaba galiyay shirkadaha kala ah shirkada biyaha ee Mino iyo sidoo kale shirkada Abqa Company barnaamijka waxaa kugu weydiin doonaa kulli su'aalo kooban hadii aad helishina abaalmarinta ay shirkadahaasi kugu talagaleen ayaad mudan doontaa bal ugu horeen magacaaga saddexan ku bilowso noo dhawow walaal waan dhawahay Cabdullaahi Macal Maxamed Alla Xasan waan dhawahan sidoo soo dhaweynayaa way Cabdullaahi hore barnaamijka magaca qayb qaadatay ma soo daawad waan daawaday laakiin kama qayb qaadanay way aad badan mahadsan tahay in su'aasha aan ku weydiinayaa waxay ku leedahay waxaad sheegtaa in gobolka Jarar imisa degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Jarar su'aasha Hassan isku dayo todoba waka todoba yes maayan ku sheega yaa maayan ku tiriyaa may uma baahni magacyadooda inaad i tiriso kaliya lambarka si guud ay gobolka Jarar degmooyinkiisa ka kooban yihiin maxaa tiri todoba degmo yes waan ka xumahay su'aashaas jawaabteeda saxda ah maadin haleelin waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaysa okay ana sidoo kale isla daawadayaal aan idin xasuusiyo barnaamijka wuxuu socon doonaa 7 bisha Ramadaan insha Allahu ta'ala barnaamijka waxaa taaba galiyay oo fududeeyay shirkadaha kala duwan ee Mina iyo sidoo kale shirkada Abqa Company الحمد لله أنعمنا على دين الإسلام وفضل كبير ugu horeen walaal marka hore waan ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakal TV barnaamijka waxaa taaba galiyay shirkada Mina shirkada biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkada Abqo barnaamij su'aalaha hadii aan su'aalahan ku weydiin doono hadda jawaabtooda saxdid oo heshid waxaad mudan doontaa abaalmarin ay shirkadahaasi kugu dalagaleen ugu horeen bal magacaaga saddexan ku bilowso noo dhawow waan gudda waayay walaal magacaagu waa Fadhi Cabdiraxmaan Axmed Farax Fadhi Cabdiraxmaan Fadhi oo barnaamijka su'aalaha Ramadaanta Shakal TV horey ma uga qayb qaadatay hadii aan masab soo daawad may walaal aad koor kama qayb qaan mana daawad way oo markii kugu horeysay soo maxaa waa markii kugu horeysay hagaag waxaan ku leeyahay marka la soo dhaw su'aasha aan ku weydiinayaa waxay ku leedahay waxaad sheegtaa saacada iyo cidii ugu hor sameysay saacada la xidho walaal su'aasha ma garanayo taay gabadha way hiwan ku bedelaya aan waxa sheegtaa in qofkii ugu horeeyay isku daya in uu sameeyo diyaarad salaaha sadan ma garanayo hagaag aad iyo aad uga mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaysa aadna waxa ku mahadcelinayaa boqolka ugu horeen walaal marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Ramadaanta ee Shakal TV bal ugu horeen magacaaga saxnadoo ku bilaabay walaal Shamsuddin Umar Xuseen bal leeyahay Shamsuddin horey barnaamijka su'aalaha Ramadaanta Shakal TV ma uga qayb qaadatay ma sadaawatay may uma uga qayb qaadan oo markii kugu horeysay Soomaa Shamsuddin markii kugu horeysay hagaag Shamsuddin barnaamijka su'aalaha Ramadaanta Shakal TV waxaa fududeeyay oo taaba galiyay shirkada biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkada Abqo su'aalahan ku weydiin doona jawaabahooda saxda hadaad helayshid waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadahaasi su'aasha aan ku weydiinayaa waxay ku leedahay sanadda 1906 maxaa loogu magacaabaa sanadkii Afrika waxaan ka garanayaa jirta walaal ah ka garanayaa jirta
adiyad badan kuma hadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaysaa ayo walaal adan mudan oo gore walaal markii hore waan ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha rabadaan ee Shakal TV bal markii hore aad magacaaga istaxan ku bilaabay ee bismillaah waan ku dhawaa Shakal TV magacaygu waa Shafi Cabdullaahi Umar Shafi Cabdullaahi ee barnaamijka su'aalaha rabadaan ee Shakal TV waxaa taabagaliyay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo aan hadii aad su'aashan ku weydiin doona jawaabteeda saxda ah heshina waxaad mudan doontaa abaalmarin ay ugu diyaariyeen daawadayaasha Shakal TV shirkadaha aan ku soo sheegay aan su'aashan ku weydiinayo waxay ku leedahay sanadka 1960 maxaa loogu magacaabaa sanadkii Afrika su'aasha ma garanay iyo beddel ma garanay su'aasha way aan ku bedelo waxaad sheegtaa way ahay caalimkii weynaa ee aan idhaahda caalimkii ugu horeeyay qaarada Amerika qaarada Amerika caalimkii ugu horeeyay muslima qaarada Amerika walaa su'aalaha su'aal adag magaran hagaag aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka qayb uga tahay waan kaaga mahadcelinaynaa aad iyo aad maadaa mahadsantahay ogoreen walaal markii hore waan ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha rabadaan ee Shakal TV aan ogoreen bal magacaaga saxnada ku bilaabay magacaygu waa Cumar Shaad Axmed kunool xaafadda CMC waxaan ku leeyahay markii la soo dhaw aan waxaan ku leeyahay barnaamijka waxa taabagaliyay oo fududeeyay shirkadaha kala duwan shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqo aan hadii su'aashan ku weydiiyay jawaabteeda saxda ah heshina waxaad mudan doontaa abaalmarin ay shirkadahaasi kugu talagaleen su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayaa waxay ku leedahay sidatan waxaad sheegtaa gobolka Jarar imisa degmo ayuu ka kooban yahay gobolka Jarar wuxuu ka kooban yahay 7 saan filay 7 degmo ayuu ka kooban yahay hadaan illusionayn inaan tiriyo u baahan tahay nambarka waxaan maayaa 7 saas ila tahay saas aad iyo aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaya sida barnaamijka su'aasha jawaabteeda saxda ah maadan helay waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsan tahay sidoo kale waan mahadsan tahay ugu horeyn walaal markii hore waan ku soo dhaweynayaa bal markii horeba magacaaga saxan ku bilaabay Yuusuf Cabdiraxmaan oo imisa jir baa tahay aniga 15 masha Allah waxaan ku leeyahay Ramadaan Mubaarak waan ku soo dhaweynayaa mar kale Yuusuf waxaan ku weydiin doonaa su'aalo kooban ama su'aal hadaan ku oodaad hal bank kaaga dhigay gobolka Jarar imisa degmo ayuu ka kooban yahay 11 degmo ambaliyo ayaan ku leeyahay waad ku guuleysatay jawaabtiisa saxda ah waxaan ku leeyahay waxaan ku sii gudansiin doonaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadda Mina iyo shirkadda Abqo waxaan ku leeyahay waxaad hadda qaadanaysaa ama aad gacanta ku haysataa shirkadda Abqo iyo sidoo kale shirkadda Mina abaalmarinta ay kugu talagaleen bal ugu dambeyntii sidoo aragtaa dareenkaaga bal ka waran yaad halkan uga mahadcelinaysaa wallahi shakal tv aad baan ugu mahadcelinayaa iyo kooxaha sababa waliba aad baan ugu mahadcelinayaa iyo shirkadaha sababa waliba aad baan ugu mahadcelinayaa bal dareenkaaga farxad aad ka waran wallahi dareenkayga ma soo koobi karaa waad kulisay bismi allah baan soo istaagay oka kadibna waa kaan kulistay aad iyo dad baa taa sida qurux badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaya hayaa iyo maadaam ugu horeen walaal markii hore waan ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa Shakal TV iyo waliba barnaamijka su'aalaha rabadaanta waan dhawaa saaxiib macna aad iyo aad baan dhawaa way barnaamijka su'aalaha rabadaanta Shakal TV saado aragta waan soo dhaweynayaa kaliya laban soo dhaweynayaa way horey ma uga qayb qaadatay ama ma daawad may xilli hore uga qaal qaadan mana daawan laakiin waa markii kugu horeysay sax markii igu horeysay weyn iyagana khair baan rajaynayaa sidoo kale anu marnaba guuldarro kulama rabo inaad guuleysatid aan ku rajaynayaa afar wanaagsanna waan ku leeyahay waxaan ku weydiinayaa su'aasha hadan ku weydiiyo waxay ku leedahay sida tan waxaad sheegtaa qofkii ugu horeeyay isku daya inuu diyaarad sameeyo saaxib jarmal buu dhashay magaciisa markaa kugu daraa adigu dee jawaabta su'aashu waa ku midiyay sida aragtay inay sax tahay inay wuxuu muxuu ahaa qofka ugu horeeyay ee micnaha inuu diyaar sameeyo isku dayay ma garanay saaxib aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee barnaamijka qayb uga tahay waan kaaga mahadcelinaynaa aad iyo aad waxa kale oo aan xasuusinaynaa dhammaan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan in ay ka qayb qaataan barnaamijka su'aalaha rabadaanta wuxuuna socon doonaa 30 bisha Ramadaan inta ay jirto
aan aad iyo aad badan baasantay ee ugu horeen walaal markii hore waa ku soo dhaweynaya aan waxa tahay gabadhii ugu horeysay ee barnaamijka intuu socday ka qayb qaadanaysa aan aad iyo aad badan baasantay waxaan ku leenaa markii hore soo dhaw waan dhawahay walaal qali aad badan mahadsantahay magacaygu asma maxamed abdullahi ha asmay waa ku soo dhaweynaya aan waxaan ku diin doonaa adiga waa su'aal kooban oo diiniya waxaad sheegtaa aan xagga dumarka markii leerada dumarka qofkii ugu horeeyay ee nabiga ugu horumaya xagga dumarka khadija Yeah. Khadija. Come on. Khadija. Khadija. Khadija bint Khuwaylid. Yeah. Ha, Khadija bint. Hagaag aad iyo aad badan mahadsantahay hambalya ayaan ku leeyahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadatay waan kaaga mahadcelinayaa in barnaamijka waxa taabagaliya oo fududeeyay shirkadaha kala duwan shirkada biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkada Abqo Company waxaan ku leeyahay waxaad mudatay abaalmarinta ay kugu talagaleen haatana waxaan ku gudoonsiinayaa abaalmarinta ay kugu talagaleen ogoo horeen intaadan dhaqaaqin aadan afur tagin waxaan ku leeyahay bal markii hore dareenkaaga ka waran dareenkaygii shucuurteedu aad bay wanaagsan tahay kulay waana markii ugu horeysay aan meel soo istaagan ka qayb gala barnaamij aad baan noo faraxsana way bal maxaa leedahay shirkadaha iyo waliba aan cidii soo qaban qaabisay barnaamijka su'aalaha rabaan tahay shaqaalteed aad bay u mahadsan yihiin sidaan aan ku sii wadaan bal aad dad baatan tahay way ogoo horeen walaal markii hore waxaan ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa shaqaalteedii iyo waliba barnaamijka su'aalaha rabaan tahay shaqaalteedii ogoo horeen bal magacaaga saxan ku bilow assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacaygu waa xaway daahir maxamed ibraahim daahirow horey barnaamijka ma qayb qaadatay ama ma daawatay oo horey uma qayb qaadan laakiin haddii korro waan daawan jiray waan markii hore soo ka qayb qaadanayaa waxaan ku leeyahay soo dhaw mar kale waan rajaynayaa inaad ka qayb qaadan doontid maanta iyo waliba inta inoo dhimanayn uu sii socon doono hadii Ilaahay dhahdo su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinayaa waxay ku leedahay waxaad sheegtaa caalamkii ugu horeeyay ee muslimaha ee qaarada America caalamka ugu horeeyay qaarada muslimka waa boqorka boqorka Masar miya saasoo ma leedahay aan qaldanay boqorka Masar ah boqorka ayo bulshada soo dhigta tan gerbi boqorka Masar isku dhig waa caadi isku dhigu wuxuu ka wanaagsan yahay isku day la'aanta waligaa la habaqin boqorka carabanta boqorkii muslimiinta ya boqorka najashi ha malaha wad khalid baanti su'aashan ku weydiiyay waxay ahayd waxa sheegtaa in caalimki ugu horeeyay ee muslimaha ee qaarada America caalimku horey kaama gana ahmed najashi wuxuu ahaa boqorkii muslimiinta ee ardul habash ee dalka Ethiopia hadda aan ku suganahay aad iyo aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaysaa waan kaaga mahadcelinayaa mahadsanid aan sidoo kale ugu horeyn walaal markii hore waa ku soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha rabaan tahay shaqaal dib aan kugu soo dhaweynayaa markii hore oo magacaaga saxan ku bilaabaya magacaygu waxa la mulla sheekh noo sheekh abdiraxmaan mulla sheekh noo sheekh abdiraxmaan mubashir soomaa haa way mubashiraw waxaan ku leeyahay soo dhaw markale barnaamijka waa barnaamijka su'aalaha rabaan tahay shaqaal tv waxa taabagaliyay shirkada biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkada Abqo Company hadii su'aasha aan ku weydiiyo jawaabteeda saxda ah galeeshid waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadahaasi su'aasha aan ku weydiineyna waxay u dhigantahay sida tan waxaad sheegtaa qof ugu horeen cidii sameysay aan idhaahdo saacadda la xidho saacadda la xidho su'aasha walaal kalan kan waa aa ma garanay su'aasha ma garan karo aad buu maatan tahay waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaadanaysa ayaa walaal aad buu ugu horeyn walaal markii hore waan ku soo dhaweynayaa waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha rabaan tahay shaqaal tv markii hore aad magacaaga saxan ku bilaabaya magacaaga bismillaahir rahmaanir rahiim magacaaga waxa la yiraahdaa yuusuf maxamed baa la yiraahdaa yuusuf waan ku soo dhaweynayaa markale barnaamijku waa barnaamijka su'aalaha rabaan tahay shaqaal tv waxa taabagaliyay shirkada biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkada Abqo Company su'aashan ku weydiiyo haddii jawaabteeda saxda aad heleysid waxaad mudan doontaa abaalmarin ay kugu talagaleen shirkadaha aan ku soo sheegay su'aasha aan ku weydiinayna waxay u dhigantahay sidatan waxaad sheegtaa sanadka 1960-ka maxaa loogu magacaabaa sanadkii Afrika waxaa loogu magacaabaa waa sanad ay wadamo badan oo Afrika ay xurriyadda qaateen sida Soomaaliya, Kenya, wadamo aad iyo aad u fara badan ayaa xurriyadda ka qaatay wadamadii gumaysan jiray waxa wadamada xukumaysan jiray waxa u badnaa in England, Italia ayaa ugu fara badnaa hadda sida Soomaaliya wadanka Nigeria ka kale 1960-kii ay u qaatay xornimada Kenya
een maxay tahay isoo qabo Ghana wadamo badan oo Afrika ayaa qaatay soo koobjabad waa xilliga xurmada Afrika wadamada ugu badan ay qaateen ugu dambeyntii waxaan ku leeyahay hambalyo waxa ku guuleysatay abaalmarinta ay kugu talagaleen shirkadaha Mina iyo sidoo kale shirkada Abqa Company haatan waxaad mudan tahay in lagu gudoonsiiyo abaalmarintii ay shirkadahaasi kugu talagaleen halkan wax ku jira ma garan doono waxa kugu xardhan astaantii shirkadaha iyo sidoo kale Shakal TV waxaad la tigi doontaa gurigaaga ee balagu dambeyntii dareenkaaga farxadeed nagala wadaag wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan waligii horta aan u kamaan qayb gelin su'aalo noocan oo kala waa markii ugu horeysay aan ka qayb galo waana markii ugu horeysay aan ku guuleysto ayaan jeclahay allah ila waxaan maanayaa one time inay ahayd inaan hadda ka hor aan su'aal la weydiiyay su'aasha inaan ka jawaabin kala ma xasuusto laakiin hadda waa markii ugu horeysay aan ku guuleysto sanad kale aan hadii qabto halkan yadoo uga mahadcelinaysa halkan waxaan uga mahadcelinayaa horta cidii soo qaban qaabisay barnaamijkan waxaan kaloo uga mahadcelinayaa adigoo waraystay oo su'aashay fududeeyay aad baad u mahadsantahay anigu kuma fududeyn nasiibkaaga ku fududeeyay anigu waan ku weydiiyay dabadeel badan aan ka qayb qaatay fara badan oo waxa jiray iyagu aan jawaabtaas su'aasha jawaabteeda saxda aan helin mar kale waxaan ku leeyahay hambalyo aad iyo aad baad u mahadsantahay waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaatay haye aad aan mudan walaal aad iyo aad baad u mahadsantahay hagaaga dabadeel intaasi waxa inoogu eg barnaamijkeena su'aalaha arbadaanta ee Shakal TV oo kala socoteen shaashada telefishinka Shakal barnaamijka saad oo aragtaanba waxa taabagaliyay shirkadda biyaha ee Mina iyo sidoo kale shirkadda Abqa Company waana filayaa inaad kasoo wada bogateen barnaamijka su'aalaha arbadaanta guuleystayaasha iyo guuldareysta labadaba waxaan idin leenahay Ramadaan Mubaarak intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono waa anigoo Axmed Cabdiraxmaan Aadan Axmed Tubi waxaan idin leenahay sidaas iyo Ramadaan Mubaarak ربي يو نبي جينا كالقعيل كنور كيسا نغبوحي قلوب تا قلوب تا نغبوحي قلوب تا ربي يو نبي جينا كالقعيل كنور كيسا نغبوحي قلوب تا قلوب تا نغبوحي قلوب تا ربي يو نبي جينا